kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 35aad ee barnaamijka Hayaan oo aan bishiiba laba goor idin soo baahino. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa qiimaha haweenku ku leeyihiin adduunka iyadoo caalamka oo laga xusay maalinta caalamiga ah ee haweenka 8 Maarso. Xuska maalintan ayaa lagu soo bandhigaa waxqabadka guulaha leh ee ay haweenku ku tallaabsadeen sanad walba. waxaa sidoo kale lagaga hadlaa tacadiida iyo xadgudubida haweenka sida joogtada ay ula kulmaan iyo sida xal loogu heli karo dhibaatooyinkaas. Haweenka ayaa waxay sidoo kale bulshada la wadaagaan caqabadaha soo kordha ee u baahan in bulshada ay iska kaashadaan si meesha looga saaro. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida weyn looga maamuuso xuska maalintan iyadoo haweenka Soomaaliyeed halbuulo muhiim u yihiin dadka Soomaaliyeed. dad badan waxay xasuustaan in haweenku ay qayb weyn ku lahaayeen samata bixinta qoysas iyo bulsho badan xilliyadii dagaalada iyo abaaruhu ay dalka ka dhaceen. haddaba dhageystayaal waxaan wareysi la yeelanay Sacdiya Maxamed Nuur agaasimaha waaxda jendarka ee wasaaradda arrimaha haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo aan ugu horreyn weydiinay su'aasha ah 8 Maarso waa maalinta caalamiga ah ee haweenka taasoo caalamka si weyn looga xuso sanad walba. maxay muhiim u tahay in la xuso maalinta haweenka? maxay si xuskan Soomaaliya uga dhigan tahay? بسم الله الرحمن الرحيم. xuska munaasabadda caalamiga ah ee 8 Maarso Soomaaliya waxay uga dhigan tahay ka wasaarad ahaan maadaama ay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha howlwadeenadeedii aan ka tirsanahay isla markaasna wasaaraddu ay matalayso dawladda federaalka Soomaaliya ay ku matalayso arrimaha horumarinta haweenka iyo xuquuqaadkooda. maalintan caalamiga ah 8 Maarso wasaaraddu mar walbaba waxay u xustaa heer qaran iyo heer caalami ahaan maadaama haweenka Soomaaliyeed ay kaalimaha hore ugu jiraan waxqabadka dumarka isla markaasna ay yihiin dumarka inta badan u nugul isla markaasna xuquuqaadkooda lagu xadgudbo. waxay uga dhigan tahay maalintaasi Soomaaliya gaar ahaan haweenka ku sugan Soomaaliya in la xuso waxyaabaha horumarka leh ee haweenka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen. waxaa la xusaa sanadka sanad waaye sanadkaas gudihiisa waxaa la xusaa waxyaabihii horumarka lahaa ee haweenka ay ku tallaabsadeen sida dhanka ganacsiga oo kale horumaradii ay ka gaareen dhanka waxbarashada horumarada ay ka gaareen dhanka caafimaadka kobaca dhaqaale ahaan gabadhu heerka ay taagan tahay iyo ka qaybgalka siyaasiyan gabdhaha heerka markaasi ay joogaan. waxaa la xusayaa arrimaha horumarka ay gaareen iyadoo dhinaca kaleetana maalmahaasi looga faa'iideysto in la soo bandhigo tacadiyada haweenka Soomaaliyeed ee ku dhacay sida in gabadha lagu xadgudbo xuquuqaadka ay u leedahay in ay si caafimaad ah gabadha ay ugu dhexnolaato bulshada. waxyaabaha ay wasaaraddu markaas ay soo bandhigto waxaa ka mid ah in tacadiyada gaarka ah sida sexual gender based violences ka gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacay in la soo bandhigo heerka uu gaarsiisan yahay iyo waxyaabihii laga qabtay dhanka cadaaladda haddii ay tahay dhanka caafimaadka haddii ay tahay dhanka psychological counseling-ka haddii ay tahay waa la soo bandhigaa heerka markaasi laga gaaray ka hortagga iyo ka jawaabista tacadiyada haweenka loo geysto. waxyaabaha kaleeto munaasabadan weliba iyadoo wasaaraddu ay xusto toddobaad ay u bixisaa wasaaradda toddobaadka haweenka ayaa la dhahaa waxay ka bilaabataa 1 Maarso ilaa iyo maalinta 8 Maarso oo lagu soo gabagabeeyo munaasabadaasoo noqoto in mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa ururada bulshada rayidka iyo dhaqdhaqaaqyada haweenka ay kasoo qaybgalaan iyadoo markaasna commitmentiga dowladda ee kaga aadan waxyaabaha caqabadaha haysta haweenka si gaar ah xadgudubka loo geysto xuquuqaadka haweenka in dowladda commitment ay markaasi ka soo saarto iyadoo mas-uuliyiinta dowladdana ay ka hadlaan iyadoo berriba aan ku balansannahay qabashada maalinta 8 Maarso oo toddobaadkan dhan uu Soomaaliya u ahaa toddobaadka haweenka lasoo bandhigayo horumarada iyo caqabadaha haweenka uu ku dhacay macnaheeduna ay tahay maalinta ugu dambeysa 8 Maarso la xusaayana in dowladda federaalka commitmentigeedii markaasna ay soo bandhigto iyo sidoo kale civil society-ga commitmentiga ugu aadan ama doorka ugu aadan dhowrista xuquuqda haweenka iyo horumarinta iyo xoojinta awoodahooda iyo weliba annagoo markaasi kaashanayna maadaama dowladda Soomaaliya ay caawiyaan saaxiibo iyo hay'adaha qaramada midoobe iyaguna markaasi ay soo bandhigaan commitmentiga ama waajib mas'uuliyadda amaba markaas commitmentiga kaga aadan aan dhahay wixii laga qaban lahaa sanadka soo socda arrimaha horumarinta haweenka iyo xuquuqaadkooda iyo caqabadihii la sheegay sidii markaas loogu sameyn lahaa ka jawaabid. waxyaabahaas ayay muhiim ugu tahay iyadoo dhinaca kaletana ay tahay waxyaabo mabaadi' guud oo haweenka caalamka ay iskala jaan qaadaan iyadoo markaasna common position ay haweenka adduunka ay isugu yimaadaan maadaama sida hadda ka muuqataba halku dhig sanadka ka muuqato waxa la wada qaataa halku dhig sanad oo midaysan oo dhammaan haweenka dunida ku sugan ay wada qaataan ayna si wada jir ah markaasi halku dhigaasi looga hadlo iyadoo sanadkaasi inta lagu guda jiro laga gaaray sanadka kaleetana la markaasi la fuliyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay halku dhiga sanadkan Soomaaliya mar walba waxay samaysaa كوزارة هواك أوجا مسؤول الدولة الفدرالية الصومالية أريمها هواك وحسب ميزة هل كل دقة سنة كإسقاط جرأة يا هتنا دنك كلت وحى وزارة مركز الديرة صارتا هل كل قرن مركز لفيرنا يدنا أبدا أباهن إن لجها السنة كاسي إن هواك اللي جحلو جوا هل كل دقة قرن سنة كان مدامها هل كل دقة سنة كأويا هي مالجش جها هواك دا dejinta horumarka oo midka heerka caalami u yahay halkaas ahad ka midka qaran ee ay dawladda federaalku ay sanadkan 8 Maarso uga qayb qaadanaysa ayaa waxa ay tahay in la sharciyeeyo qoondada ama matalaada haweenka iyo guud ahaan xuquuqaadka haweenka maadaama constitutionkii ama dastuurkii dalka uu marayo dib u eegis lagu sameeynayo in la sharciyeeyo constitutionka ama dastuurka dalka lagu sharciyeeyo qoondada haweenka 3% iyo guud ahaan xuquuqaadka haweenka in dastuurka si sharci ah oo muuqato loogu qoro ay tahay halku dhiga sanadka ee heer qaran halku dhiga sanadkan waa maalgelinta iyo horumarinta haweenka sidee ayay Soomaaliya u maalgelin kartaa haweenka aragtidaada maxay tahay in la sameeyo sidoo haweenka Soomaaliyeed waa laf-dhabarka bulshada guud ahaan haweenka marka laga hadlayo waa laf-dhabar bulshahaas ahaatay Soomaaliya marka la joogo haweenku waxa ay yihiin kuwa iyagu markaas lafdhabar u ah bulshada waxa loo maalgashan karaa aqoon ahaanta ayaa loo maalgashan karaa in haweenka aqoontooda la dhiso kuwa dhalinyarada ah waxa loo maalgashan karaa in loo sameeyo xirfado ay markaas ku shaqeystaan kuwa markaas graduate ka ah heer jaamacad ka soo qalinjibiyayna in loo raadiyo fursado shaqo ay markaas ay dalkooda iyo dadkooda iyo waliba familieskooda ay wax ugu qabtaan iyadoo mid ka mid ah heerarka la doonayo in lagu maalgashto haweenka Soomaaliyeed sidoo kale marka laga soo gudbo haweenka dhalinyarada ah haweenka dhalinyarada waxay u baahan yihiin aqoon ahaan in la maalgeliyo dhaqaale ahaan in la maalgeliyo iyo waliba in dhaqan ahaan laftirkooda maalgelin lagu soo dhaqanka waxaan ka wadaa in gabdhihii arrimaha dhaqanka la xiriira aad loo baraa iyadana waxay soo galaysaa qaybta waxbarashada guud ahaan haweenkana waxay u baahan yihiin maalgelin siyaasadeed ay xilligan u baahan yihiin maadaama isreexreexid badan oo dhanka siyaasadda ka qaybgalkooda in si macno leh uga qayb qaataan siyaasadda ay ku xiran tahay in maalgelin dhaqaale loo sameeyo marka arintaas ayaan isleeyahay dawladda sanadkan haweenka waxay uga faa'iideysan karaan haweenka Soomaaliya in dhinacyadaasi laga maalgeliyo dawlad ahaan maxay wasaaradda sameynaysaa si loo dhiirigeliyo haweenka Soomaaliyeed أنا أقول لك أن الوزارة تسمى سارتها وزارة دمان بيت كده وين وحياتها كشقينة سياستها شرعية international instruments كلوجب حوجناية حقوق ده وينك أو تسينتو ده الوزارة حكى شقينة إن أي مال بكتو إسلام مركزنا الدولة ده أي كأنصحه شرعية ده إن هواينك حقوقه اللي جود دفاعه سياسة هذه هي national gender policy إن مال إن سيفي عن لو إن بلمت الجرايو إن شروع ده سيد sexual offensive بيرك وهذا الحكومة أي أنسحسية وكلت البرلمان كلا أنسحت الدولة الصومالية جود أهان أي أنسحسوا إسلام مركزنا إلى دقن جليو وحيابها وزارة ده يكون يرجلين يسوون كإيجو مركزي بدقة بين بشدة أو إسلام مركزنا free from كأه وحول بقى تعدي أو لو سمينا إن بشدة وشقيان وحيابها وين كيكون يرجلين يسو دولة وزارة أي وحياتها إن international convention سيدا سيدو Convention of the Elimination All Forms of Discrimination Against Women Convention kaas oo muhiim u ah in ay dawladda Soomaaliya oo hadda wasaaraddu ay gacanta ku hayso heer gabagaban oo marayo in dawladda Soomaaliyeed ay markaas ay ka mid noqoto dawladaha ansixinaya convention kaas caalamiga ah xuquuqaad badan haweenka ay ka helaan waxbarashadii noloshii kabadqabka dhammaan tacdiyada loo geysto haweenka ay qayb ka tahay in haweenka meaningful participation ay ku yeeshaan heerarka kala duwan ee shaqada shaqaalaysiinta iyo siyaasadaba wasaaraddu waxyaabaha ka dawlad ahaan la dhihi karo xilligan haweenku way ku dhiirigelinaysaa waxa way in dhinacyadaas hadda aan soo sheegay markaas dawladda ay ka ansixiso lana taabageliyo dhinaca kale tan waxa jira dhiirigelin dhanka wacyi gelinta ah wasaaradda ay la sameeyay ururada bulshada rayidka sida waxa jiro hadda aad waxa u soo batay haween injineer ah haweenka injineerada waxay noo sheegeen in faquuq badan bulshada dhexdeeda ay uga timaado hadda waxa jira kulan oo aan u qaban qaabin gabdhaha injineerada aqoon-yahano iyo sectoriska dawladda qaybooda kala duwan looga yeeray in gabdhaha injineerada muhiim ay u yihiin in la siiyo fursadaha shaqo ay u baahnaayeen si haweenka ugu dhiirigelin ugu noqoto in ay ku dhiiradaan barashada injineernimada marka dhinacyadaas qaab wacyi gelin anagoo isticmaalayna wasaaradda isticmaalayso ayaa haweenka markaas lagu dhiirigelinaya aad ay u maasan tahay taasina waxay ahayd Sacdiye Maxamed Nuur agaasimaha waaxda genderka ee wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo barnaamijka Hayaan u warramaysay markana waxaad ku soo dhawaataan hees ka hadlaysa qiimaha haweenka intaasaan uga gudubna dhageystayaal heestaasi ka hadlaysay qiimaha haweenka haatanna waxaan idiin haynaa wareysi aan la yeelanay Dr. Sacdiye Siyaad oo ah gudoomiyaha macadka Hano Academy oo aan ugu horeen weydiinay su'aasha ah halku dhigga sanadkan waa maalgelinta iyo horumarinta haweenka sidee ay Soomaaliya u maalgashan karaan haweenka aragtidaada maxay tahay in la sameeyo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aad iyo aad ayay u og yihiin muhiimadda ay leedahay hooyada mase dumarka oo dhan tii wax dhashay iyo tii aan wax dhalin iyo dhalinyarada soo korayaan oo khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed lafdhabarta ummadda waaye dumarka Soomaaliyeed sida loo maalgelinayo dumarka ayaa waxay tahay in wax la baro ayada quraanka aheyd oo Allah subhanahu wa ta'ala oo soo dejiyo ugu horeeyay waxay aheyd ikhra taasina waxay noo cadeynaysaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada so shaygu ugu muhiimsan oo aan ku suubin karno gabadha oo maalgashiga rasmiga ah ayaa waxay tahay in wax la baro tan aakhira iyo tan dunyaba haddii aan ka gudubno haddii aan ka gudubno dhinaca waxbarasho sida kaleetood oo ugu muhiimsan oo gabadha lagu maalgelin karo ayaa waxay tahay fursad shaqo in loo abuuro fursad shaqo ayaa waxay tahay laba dhinac midna waxa waaye gabadhi waxa laga caawinayaa siday shaqo abuur u subsan lahayd waxa laga yaabaa inay tahay dhinacan ganacsiga inay gabadha appetite u hayso mase qofka gabadha dumarka waxa laga yaabaa inay jeclaan lahayd inay kambaniyo mase dawladda mase hay-adaha oo international community sida UN oo kale iyo hay-adahaas waaweyn sida ay ula shaqayn lahayd oo kaleeto marka labadaas shay oo dhinaca shaqo abuurka mase shaqo u helitaanka gabadhana waa lagu maalgelin karaa qayb kale oo saddexaad waxaa jirto la yiraahdo horumaritaanka shakhsiga nafsiyanka ah sida ma arkano qofka in la siiyo coaching ama waxyaabaha loo yaqaano mentorship lala taliyo qofka waxa laga yaabaa aqabo badan inay gabadha la soo wajahaan dhinaca shaqada dhinaca waxbarashada dhinaca xitaa qoyskooda faamiligeeda waxay u baahan tahay qof kind of la wacyigeliyo ay la tashato ayagoo group ahaan way suubin karaan shakhsi ka shakhsina waa loo suubin karaa marka saddexdaas qaab ayaa loo maalgelin karaa dumarka anagoo tiigsanayno horumaritaan iyo waxqabadba maxay ururada bulshada rayidka sameeyaan si loo maalgeliyo ama loo horumariyo haweenka ururada oo civil society-ga ama loo yaqaano ururada rayidka oo Soomaaliyeed shaqooyin badan bay runtii qabtaan meelo badan ay ka shaqeeyaan meelay dawladda tegi kar meelay hay-adaha internationalka ay tegi karna ka shaqeeyaan haddii naqanaysa dhinaca caafimaad waxbarashada wacyigelitaanka dib u heshiisiinta howlo badan bay qabtaan khayr Allah ka siiyo in haddii aan ka hadlo qaybteenan oo macadkan oo academy masahano connect iyo qaybteena kala Somali STEM Society waxyaabaha aan qabanno hadda sanadkan oo International Women's Day oo maalinta dumarka loo dabaaldegayo oo adweynaha oo dhan loo dabaaldegaan annaga hadda waxaan diiradda saarnay inaan gabdhaha Soomaaliyeed oo kale tood aan u suubino workshop oo aan ku tababarayno leadershipka hogaaminta waxaan isugu keenay gabdho aqoon-yahaniin ah oo تقصص وحبرشة ودن وجوده سيدي بدي وهايستان سي أي قبل حاس ونقران and mentoring and coaching وسيان and وحنقله تود أنتي كعاوني هاي أديو أنت and إن أن أصح لنا قبل ونوناكسن أو أبتدي وهايو جعلان هاين مالن ما حكمت إن يو أنت وشقيان وأنا أذكرت أنتي and شقة يو أنت سيد الوهلو بس وحنسو بني wax barnaamij ay la yimaadeen hay'adda UN oo ma arkano in qof madax ah hal maalin la shaqeeyo kale tood soo taasoo kale waxaan suubinay gabdhihii aan waxayeysinay la sheer gareynay sidaas ayay gabdho badan fursad ay ku heleen oo aan rajaynaynaa runtii inay dib noogu soo laabtaan ay ka sheekeeyaan maxaa la dhahaa waxyaabihii way aragnimadii ay ku soo heleen maalintaas ay la soo shaqeeyeen dadka madaxda sare oo UN-ta ay joogaan hana ahaan ma jirtaa in gabdhaha dhalinyarada ah ee dugsiyada sare ama jaamacadaha inaad barnaamijyo baraarujin u qabataan anaga macad ahaan waxaan leenahay in shaqo service kale tood oo business development service iyo maxaa la dhahaa iyo maktabad iyo co-working space waxyaabaha soo dhan innovation hub iyo meel ay dibeediyo iyo ay ku suubiyaan ayaan u suubina runtii waxa la isku dhahaa Hano Connect waa facility aad weyn oo laba saddex dabaq ah ground floor iyo laba dabaqa koobaad ilaa labaad ah waxaan ugu talagalnay not only gabdhaha kaliya laakiin dhalinyarada oo dhan waxgaradkoo dhan inay aqoon weydaarsi ay ku suubiyaan marka hay'adda Hana Academy ee kaalmaysa haweenka ma Muqdisho ayay ku kooban tahay mise dalka oo dhan way gaarsiisan tahay macadka Hana Academy waa macad xirfadaha gacmaha lagu barto waxaan leenahay Hana Connect oo shaqo abuurka iyo dadka ma arkino shaqada loo raadinayo oo Hana Employment Hub maktabad STEM Innovation Lab waxyaabo badan ay leedahay cafeteria leedahay and business development services leedahay oo business incubator accelerator co-working space ka xafiisyo la kireysanaya dukaaman waxyaabahaas oo dhan ay leedahay oo aan ugu tala galnay wuxuu ku yaalaa qaybtaas magaalada Muqdisho laakiin macadka Hana Academy magaalooyinka dhan oo Soomaaliyeed oo waaweyn oo ku wada yaalaa waana ka wada shaqeynaa waxa kale oo intaas noo dheer waxaan qabnaa Hano Technical University jaamacad oo xirfadaha iyo maadooyinka STEAM loo yaqaan Science Technology Engineering Arts iyo Mathematics Dr. Saadi waxaad sheegtay in gabdhaha dugsiyada sare ama jaamacadaha aad kulamo u qabataan waa maxay waxyaabaha kugu yaabka badnaa ee gabdhaha ama haweenka ay ku sheegeen ee ku aadan shaqo helista raadinta horumarka ama sameynta hal abuur ayaga ay leeyihiin waxyaabaha ugu yaabka badan la ayaa waxay tahay gabdhaha yaryar wiliba shaqada markay raadinayaan ragga qaarkood inay damcayaan gabadha nafteeda ee dhahan waa ka caawinaynaa shaqada laakiin adna si kala noo caawi taas ay ugu yaabka badneed waayo kama filanaynin in maakin wadanka ka dhacdo waxyaabahaas taas ay ugu mucjisada badneed waxyaabo kale culeysay kale ah way iska jirtaa oo dumarka aad iyo aad u wajaho sida maalgelitaanka oo kale iyo tan kaletood oo xirfad la'aanta ah waa caqabad ayadana shaqooyinka way yaalaan laakiin xirfadii ayaanan qofku uun haysan oon ku filnayn dadkina way ku adag tahay inay volunteeri iyo ku shaqeeyaan si xirfadda uga faa'iidaan because xirfaddan adiga waa adoo iskuul gashay oo kaletood marka dadka yaro xoogaa ma fahansano caqabadaha kaloo jiro waxa waay nasiib darrada wadanka dhan ka jirta waxay tahay in garab shaqada la isku siiyo 4.5 وأنا نقف كباستيجيس حرفديس إياه وناجيس عن لوسينين. ما داب لقى عوضي إن قبلها الشقوين كدونتا شرف كود بدل شقار كود لويديو محات كلات لسائين سميان سي شرف كودا يأقون تودا إيو الاليان. runtii waxaan soo beenay 2017 kambani la yiraahdo Khibrad Recruitment Agency annagoo ka hortageyno 4.5 annagoo ka hortageyno shaqo sharaf ku bedelasho sida gabdhaha dhibaatooyinka loo geysanayo shaqan ku geenaya adna ila jiifada ah oo kaleeto si aan uga kabsano ayaan recruitment agency dhan u soo beenay oo aan shaqeyno oo hay'ado waaweyn ayaan HR kood u manage gareynaa shaqaalana u raadinaa gabadhaas waxay ku heli kartaa shaqada xirfadeeda iyo aqoonteeda cid ku xadgudbi kartana ma lahan marka waxyaabaha aan ka qabanay oo idamqiyay waxyaabaha aan aragnay oo idamqiyay ayaa taas ahay markana halkii aan ku baabi'in lahayn aan uga horteegi lahayn waxay noqotay inaan kambanigaas abuurno haddana aan ka horgalno wadanka sidee ururada bulshada rayidka ula shaqeeyaan bulshada deegaanka si loo awoodsiiyo uguna lug yeeshaan haweenka dadaalada horumarka dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada runtii bulshada rayidka sidaan horeyba ugu taagtaagsaday waa dad joogaan on the ground oo communityga ku dhex jiraan oo meelayn dowladda tegi karin meelaynan hay-adaha kale internationalka ay tegi karin ayaga ay tegi karaan access ay u leeyihiin siyaabo badan baa ula shaqeeyaan hadda khaasatan anaga example haddaan kaaga soo qaado hirshabeel gobolada dhan ka shaqeynaa laakiin meelaha oo nabadgelyada la'aanta ah oo laga shaqeynayo ayaa waxaa fursad aan u haysanaa waxay tahay dadka communityga ahaayeen inay ka naqdaan qayb shaqaalahiin number 1 number 2 dadkii anaga oo ka shaqeynaya bulshada rayidka ahaayeen oo goboladaas ka shaqeeyaan oo goboladaas ka soo jeedeen fursad iyo access waxay u haystaan inay dadkii intay isku keenaan fariisiyaan caqabadaha haysto dhinac nabad maxaa la dhahaa dib u heshiisiin hadday naqanayso sida wacyigelitaanka oo kaleetood way og yihiin waxyaabaha sensitive ka ah وأنا ما أركنه معانته حسكال إن هذا كاس لو قابيو مثل لو وجهه. هذا يوم سنتها هاي تاسين وحي هاي الدكتور سعدي وسياد وبرنامج كهيان مرتنا وجو هاي. وحقق رجستيال إن تاسين كسو جبجبين هنا برنامج كهيان وعبشي بالبجور إدين سو جد بينه تاني كل أنت ده ندم به وحندين كجت جناس سداسي نبت جليو. هون كأنه ودور وحليه يدعت.